بسم الله الرحمن الرحيم وحا اكتف انو اه عشرة دي انكو قادن انو كويك بوكس ايدو عن قادن دونو انتردكشن اي ليسون وان عن سكول قادن دونو كويك بوكس اكونت سوفتوار ليسون وان تتوريال ليسون اس فول ترينين بانارك دونو ايدو عن داون دونو مركو حاسمين كرتان كونتاكت هوت ميل ايو تشيميل ايو داركت نمبر كي ادون تان باقلا سوحريري كرتان مركسي دا درتد عشقي نيبان سوق دقل ايا وعن أسمين دونه مرجع إن سفي عن أسي أرقنا introduction بوكا بلعوانيا introduction to QuickBooks. QuickBooks company contains all the financial records for a single business. If you are just starting out with QuickBooks, the first thing you must do creating QuickBooks company. مركي أوريس أسمين إيسي تو حبلا بيسا إن أفرتت أسمي أبورتت مركا QuickBooks company كمبانية دونا بو أنكو سيف قرينتو وحانا استعمالي كرا إن ويل إيه قبر قفكي لدونو وحالو استعمالا مركو كويك بوك وحالو استعمالا إن نظامي دا بيسنس كا إيه قرعسي دا العايو إيه ترسكشن دا مالي دا العايو إيه إفنتسي دا مالي دا العايو ترتيد أيا وحالو سمي إن أكونت سوفتوير لسمي إيه مركو أكونت سوفتوير لسمي إن لا استعمالو سايا لو استعمال اسيلو حددو ان انو كدو حلكاسي حساب جها ورير اي مسك حنون اني كدعدو سي هوفن ان لو كلا بخو حسابتي داتا دي وخسكو درسدان اي قف كليا هدو ليها انت وا لا استعمالي كرا ماركا مخا لوو تلاغلاي كمبنييدا واوين او ماست يوزر ايو سينجل يوزر قف كلي استوكان هايستو استعمالي كرا قف فرمشي هايستو استعمالي كرا قف بقار هايستو استعمالي كرا قف جامعادها لو استعمالي كرا ارديدا اسكولادا لو استعمالي كرا وخا كلو لو استعمالي كرا اسبيتالادا وحاول الله استعمال كرام ميل والبوغن عسك جيرو all transactions سوق هذا يا service يو يوحون قنيا يوحون قنيا product مركا وحاول الله استعمال يا inventory ده مالية دعية يا وحي كاليفاين اللي استعماله QuickBooks مركا مركا نسمينه إنه QuickBooks يو عشرة صوب بلاوني يا عشرة كم وان introduction مركا نسمينه وانا أبورنه إيدو ولا ليا اللي استعماله دونان ويلل إيه قبل كيلا دونه وبران كرو نستعماله كنا كناش قيسين كرو ونو ku shaqeynkaro of kaas markuu ku shaqeynayo wuxuu noqonayaa chief accountant buu noqonayaa ama qof noqonaya inuu rabo inuu admin noqdo oo maamul noqdo wuxuu u baahan yahay QuickBooks inuu isticmaalo sababtoo ah waxaa la rabaa inuu dhaqaalihi qarin karo oo asiga la socon karo xogtaas oo dhan waas iyo software accountant aad taqaanid iyo software waa inaad taqaan hadana marka aan bilaabayna let's get your business qaado business kaaga adoo sit up quickly si dhaqsa ku sameyn karo Express starting wa samayn karna details no samayn karna details di aan rabno samayn karna kana ka samayn karna hadii aan rabno express no samayn karna ki aan doonaa yaan samaynayna marka oxo noqonaya kan ma samaynayno waxaan samaynayna mid express ah ki waa soo aragnay kan hore ay casharka lagu sameeyay express baan samaynayna soo ah waa kan qodobba ayuu noo tilmaamaya kan company name industry company inta ayaa muhiim noo ah Somali star ila soo saaro sameeyayno praktikada as practical industry geena hadeena halkan ayaa waafajineysa company-gi waa inuu noocyada kamid uu noqdo ama uu noqdo kuwa ka duwan marka mid ka duwan baarna wadankeena waafaqsan mid ka duwan baarna wadankeena waafaqsan anaga qaadan meeno gaalada waxay sameeyayso charge-yada ay sameeyayso ID number ka ka tagi kartaa ama gashan kartaa adiga ku taala waxa company-geena magaciisa address-ki wa magaalada joogta am street ka joogtid ha 12th street baadi kartaa 12th street street baadi kartaa halkan city magaalada joogtid muqdisho kala gashan kartaa hada soomaaliye ku nooshahay ama galkaya ama boosaaso ama garoowe aad waxa lagu isticmaalaa magaalada boosaaso iyo muqdisho iyo hargeysa ismaayo QuickBooks oo taa magaalada ganacsiga badan ba ka socdo waa muhiim jidan bay u tahay kuwaas markan aad u isticmaala inkastoo hada magaalooyinka dhan laga wada isticmaalo phone number ba halkan galeeyo email iyo website waxa ka tagi kartaa magashan kartaa okay baa sidee isa soo sidoo kale inaan markan fariisino ayaan arkayna marjaca uu leeyahay lagu noqon doono waxa arki doona marka estimate smiyarta halkan mailing business and bill smiyarta mise estimate smiyarta ganacsiga inuu noqdo waxa soo dhan baa lagu weydinayaa estimate daarin waxaan dhahayaa ma rabo waxaan rabaa marka inta ku soo noqdo waxaan rabaa la kala leexinaya statement andi kara time tracking QuickBooks baan qaadan kara aksi soconaya mid walba oo lay weydiyo halkaas experience iga waxa soconaya estimate smiya future you select baa lagu leeyahay halkaas marka ina adaa laga rabaa ina kasi socon kartid oo halka aksi wadi ka dhid
marka chapter of account name ma qaadanayna hadda aku gudbeena hore ayaan soconayna. Okay, very good. Halkaan waxaan laga rabaa qasaba zip code 00252 haylaabin sida haddo kale uu nagu soo noqonayo haddii kale hadeer sax weye hadeeraan sii saxayna marka inuu iskugu soo noqon waa inaad samaysaa marka save garay waa leedahay Somali Star Company aan loo save garaynaya marka yuu iskugu soo noqon waxaa samaynaysaa halkaas phone numberki halkaa zip code baa lagaa rabaa mar walba inaad samaysid sidaa darteed markaasaas ayuu qaadanayaa oo kuu dhammaystirayaa haddii kale aad dareentid inuu kugu soo noqday waxaa samaynaysaa waxaa iska hubinaysaa keliya imisaa u samayn lahayd zip code-kaagii waan ku cabiraysaa waa ku naqshadaynaysaa marka waa noo soo dhaweynayaa si aan wada arki karno intaan ka rabno waa ka wuu noo soconayaa uu noo buuxinayaa marku noo buuxiyo ayuu noo dhammaystirayaa weli kan annaga cashir lagama keenin kaasuu noo weydiya marka Inter kule basic and contact information so you can instead printer me asameenaysa email kaagi profit and loss kaagi waxa uu halka soo dhigaya marka interaction kiin ku soo noqonay intu no wareejinayo no socdo on dib ugu soo noqonayna hadal uu noo soo dhameystiray already kan marabna marka ad banki waxa ku darsan meeno kaliya waxaan isticmaaleena quickbooks keenni oo intaan aha marka kan waa soo saxeynaa marka kan okay baas ka dhigna go ahead baan siineyna juicy performance gaaga dooro go ahead performance gaaga waa kan waa soo saxaya marka waxaan sameynaa item and inventory company baan soo saxanayaa okay baan soo dhahayaa yes waa inuu igaas ugu shaqeeyaa marka halkaana imaado waan soo dhameystiray intii ugu badneed marka maxaa muhiim ah marka la isticmaalayo laba dhinac baa looga soo sameynayaa ama details baa soo sameyn kartaan oo ku soo xiran kartaan ku soo u soo sameynaysaan registration-ka kambani u soo dhisaysaan ama waxa u soo dhisaysaan express-ki aad doontaan labada wuu idin waafaqsan yahay marka wuu inoo soo fariisanayaa halkan marka waxaan sameynaynaa oo keliya firshinkii aan isticmaalaynay oo aniga mar walba aan u sheego saaskana aan isticmaalaynaa 4.0 cashiro kale 2016-ka waa aragnay 15-kana waa aragnay kan marka wuxuu noqonayaa 4.0 14 buu inoo noqonayaa marka okay waxaan sameyn doonaa fail waxaan sameyn doonaa utilities import iyo excel aan kusoo qaadi doonaa customers ka inaan ka sii bilaabaynaa failkii yes baan dhahaynaa marka cashirka marka la socotaan waa muhiim jiddana aragtaan sida lagu soo qaado import cashirka koowaad wey excel baan kusoo xiranay halkan waxaan gelinaynaa customers ka inaan gelinaynaa customers ka in active ka ayaa kan ku qoreynaa waa ku diyaarinaynaa kadibna waxaan sameyn doonaa halkan waxaan arki doonaa inaan sii dhammaystirno okay baan dhahaynaa customers keeni name company master and mrs first name waxaa soo dhan baan qoreynaa marka cashirkeenii ahaa company-ga magaciisa hadda ku qorno oo aan dhahno Somali Star company name kiisana intaan gelino Somali Star company legal name labada magac baan gelino kan aan gelino Somali Star company aan soo koobno master and mrs qofkii shaqaala ah oo customer-ka aan wax ka qaadanay ama qofkii master hadaan u bixiyo Ahmed oo kale saas ayaan u qoreynaa oo dhammaystirnaa marka already waa fahanay kan sidaan u isticmaali lahayn miyo kale okay last name oo kale magac u dambeeyo aan qoreynaa marka waa sii save garaynaynaa oo save baan iska dhahaynaa okay baan dhahaynaa waa record garaynaynaa kaas customer-kaas number one customer excel baan ku xareynaa customers keenay marka already cashiradeena imtixaanaha ahaa introduction ka intaha inoo joogo waxaa noogu xigi doona cashirka xiga annagoo ku arki doono waxaan ku arkaynaa iyadoo aan soo dhisnay company-gii oo aan soo saxnay oo aan soo dhameystirnay marka contact quickbooks accountant software license one baa aragnay tutorial license full training waa maxamed maxamuud barre oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu